تاخد قيمة رقم استحاد وعندنا عورك وقدام يدني ده وعفري لو عطيك بشي مي ولا بعطل بعطني يلا بقى ما المسألة ساهي أكون بلعب كاشن بورت الناتو ولي وحي قري قر إسرائيل هنا يجي تركي سيد الله أصح له حاله بدأ ضل في لان يسويه في سيارة يسويه إن هي مركب قري سيحش تاني كل الرقعة طيبة فنا تركي وجه ده يبرد قارس تمر كان وحايش تاني وقت قارض دانتو إنه يدلل كاسي أي تركي إسكافرة مك دلنا أندرسون وحي وش بتي والباقي ترسم جاه يدل كاسي سويدن تي تي ميس إتشنز إن مدعونا ورشة طي أرتقان أولي فقه مارك الله إذا ما بعدي إذا وحبارسين هيا لنا عديد ماذا لوضع طل أخري إيجا أوشاقي إن دلك سلوها قبتين كلك يصر راعين كوحا كما تبي كي كي وي بيتي سيكستو هنو قطيه رسالة سويدن وحاي شاكتي إنا يمرو البعامسين يهين إن مستقبل كدو أرمه إلى قاقي طونا يضو شاكتي المدحونا وحيالها كسو تيجي لو دون ونكسين لانك المدحونا تركا رجب دوي أرتقان أيو حاو وشاقي إنو كردن تاي رئيس وسارة دلك غريب كدي مركي ورسالة سي oo baarlamaanka dalka Mareykanka ka hadlay kadib uu ka soo caayay dawladda dalka Turkiga isagoo hadlay ayuu sheegay in kastoo kulan ee labada hoggaamiye ay yeesheen 13kii bishii Maarso labatan iyo laba isla markaas isku soo dhaweeyay simaneeyeen haddana in kiriye cosmic subs markii uu tagay magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka oo halkaas ka sheegay wararka dhana dalkiisa isoo ugu baaqay Mareykanka inay soo galaan ka iibinta Turkiga diyaarada F-16 ilaana Turkiga ayaa waxa uu yiri waxaan horay isugu raacnay in aanan dal saddexaad arimaha naga dhex gelin heshiiska iyaguna saas u ahaa laakiin dibow uu ka baxay inuu sidoo kale aniga uga iga dhintay ninkaasi dibna intaan noolahay oo la kulmay wuxuu kala sheegay inuu la shaqeeyo doono siyaasiinta kale ee waxtar kale ee dalkaasi oo ku tilmaamay inay yihiin kuwa wax garanaya waxna ka saya isla markaana wax fahmi karaaya wasoodal kowdiga madaxweynaha dalkaasi Ukraine Mr. Zelensky ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa wali uu doonayo helitaanka gantaalaha cawaandiga ee sidoo weyn riddada dheer u sameeya ee dalalka qarqood ee CPN ee NLRS kala yaqaan waxa uu sheegay in ay hubkaas yihiin hubka kaliya ee arxda ka jibin kara dalka waasi Russia balse dalal dhowr ayaa dib ugu soo horjeestay in hubkaasi gacanta loo galiyo dalkaasi Ukraine maadaama ay ku arag guri karaan ee duqayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Russia taasina ay keenay karto in Ruushkuna oo isaguna uu dalkaasi baabiyo dhanka kale 20 dal oo horle ayaa iyaguna ku dhawaaqay in hub casri ah sii doonaan dalka Ukraine dalalkaasi waxaa shiriyay xubiyaha gaashaan dhiga ee dalka Mareykanka Leon Austin kaasoo wariyasha ugu sheegay aqalka The Pentagon in ay la kulmeen dalal cusub oo ku heliyay hubsiinta dalka Denmark ayaa sheegay in gantaalaha casriga ee Harpoon loo yaqaan nooc burburiya maraakiibta dagaalka sidoo kale waxtar kale ay sii doonaan dalka Czech Republic ayaa iyaguna ka mid ah dalalka ku dhawaaqay hub casri ah Italy Greek Norway iyo Poland dhammaan waxay sheegeen inay hub degdeg ah ila gaari doonaan dalkaasi Ruushka ayaa u eegmid xaalad siyaasiyad xumaanaysa isla markaana ay dalalku mar markaa dhisay isugu sii tagayaan dhanka kale lacagti Ruushka rubelka ayaa markii ugu horeysay cirka isku shareertay iyadoo ilaa iyo bishii April lacagtii ka taalay hadeerto ay hawada martay kadib markii dawladda dalkaasi Russia dhammaan alaabaha muhiimka ayada laga rabo ay ku sanduleysay dalalka qaarkood inay ku iibsadaan lacagteeda rubel lacagta rubelka ayaa ku timantay lacagta dollarka iyadoo loo arki karay in ay taasi muujisay wixii lagu yeeray in lacagti 150 ka rubel iyadoo halka dollar uu joogay markii hore hadeer halkii dollar waxa uu joogaa oo kaliya 107 rubel oo ah markaasi inay 100kiiba 100 ay lacagti kacday localka ee dalkaasi ama local currency wax loo yaqaan dhanka kale madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu wajahayaa markii ugu horeysay turbaxadii ugu weyneed ee diidmo dadka oo imaanaysa waxa loo yaqaan arah ururinta dadka oo lagu weydiiyo hoggaanka madaxweynaha sida uu yahay taasoo marar badan ay sameeyaan warbaahinta madaxa banaane dalka oo arah ururiyaan boqolaal qof oo ku weydiiyaan sida madaxweynaha uu arkaan shaqadiisa ayaa hoos u dhacday oo markaas gaadhay 43 ayadoo markii ugu dambeysay ay ahayd bishii abriil 47 tan ayaa loo arkaa in madaxweynaha ay dhulka ku jiitay isla markaana madaxweynaha looma arkaa dirtay inuu shaqo fiican u hayo dalka Mareykanka ayaa shaqada iyo waliba dhaqaalihiisa uu leeciyaa sicirka cuntooyinka ayaa bararay oo aad u kacay sidoo kale shidaalka ayaa cirkiis ku sareeray dhamaan arrimaha hore way akareen hase yeeshee waxay arintani ay gogol xaad u tahay iyadoo doorashadii ay ka harsantahay muddo 5 bilood ka yar marka loo eego markaasi xilligay dhacay bisha November referendum-ka gaar ahaan doorashada loo yaqaan mid election oo 435 xubnood ee aqal Congress-ka lagu doorto sidoo kale xubno badan oo ka mid ah qaybta aqalka Senate-ka ayagana lagu doorto taas waxay ka dhigan tahay in aqalka ay u sii almiteenayaan xubnaha Congress-ka ugu jira xisbiga jamhuuriga hagaag doorashada qiimaha leh wararka walaal dhinaca dunida caalamka oo dhan dunida diyaaradii ugu dheereysay ee caalamka abid la soo saaray
ayaa la sheegay in la tijaabiyay oo markii ugu horeysay hawada loo gamay si loo tijaabiyo bal diyaaradaasi xiinkee diyaarada waxa loo yaqaanaa Global 8000 ama adduunkii caalamkii 8000 waxaa loola jeedaa in ay noqon doonto diyaaradda ugu dheeraysa oo in ay halkii saac ay goon doonto 8000 oo nautical miles ama mayl badeedka maylka loo yaqaano habsaad taqaan una dhiganta 4800 oo kilometer taasoo ka dhigan ayaa la yiri inay noqon doonto diyaaraddii ugu dheeraysay si kale hadii loo dhigo magaalooyinka waaweyn ee dunida tusaale ahaan London iyo magaalada New York ayay waxay u kala socon doontaa wax saacad ka yar iyadoo qofka uu ka shaqeyn karo halkaas diyaaraddan ayaa qaadi doonta 19 qof oo rakaab ah iyadoo shirkadda Canadian Concorde ay ku dhawaaqday in ay sameyn doonto waxa ugu yar ee talabadii ugu weynayd ee arintan ay ku tijaabi doonto hadii arintan ay saas noqoto markaana diyaaradan la tijaabiyo oo amaankeedu uu fiicnaado waxa la filayaa in isku socodka adduunka uu si weyn u hagaago diyaaradda ayaa dhawaan waxa la sheegay in la barbardhigi doono diyaaradan NASA gacanta ku hayso taasoo iyadana la aaminsan yahay inay noqoto doonto mid cayaab si kastaba noqoto mid ka mid ah dadka khibrada ah Eric Martel Bandry shirkadda leedahay madaxda guud ayaa yiri waa mucjiso tan waxaana fududeyn doonta isku socodka dunida iyo waliba caalamka qaybta afraad wararka carabiga ah.